waxaa lii dhahaa aasha cali waxaan ka soo barakacay gobolka baay muddo ku dhow 20 sano ka hor waxaan soo degay kaamam ku yaalo magaalada muqdisho anigoo raadinayo nolol fiican nolosheeda waxaan gelinka hore ku maareeyaa waxaan si bilaash wax ugu dhigaa caruurta degan kaamka waayo aniga markii aan yaraa waxaan wax ku soo bartay si lacag la'aan ah weliba anigoo ku noolaa baadiya markaa intay caruurtan waxbarasho la'aan ku dhici laheyd waqtigay qaar ka mid ah ayaan ugu faa'iideeyey sababtoo ah waa ubaxii dalka ama mustaqbalkii dalka gelinka dambe waxaan qaataa dambiil waxaan aadaa suuq haddaan soo helo dhardhaqow haddaan soo helo xamaali waayo waxay igu xiriirtay caruur yaryar ayaga ayaan u shaqeeyaa dadku waxay u maleeyaan in qofka ku nool kaamka keliya inuu sigo mucaawin in loo keeno laakiin waxaan u sheegayaa dad badan oo ku nool kaamka inay yihiin dad aqoon leh isla markaasna shaqaysan kara hadday helaan fursado shaqo marka waad dareen kartaa qof 20 sano baraka dalkiisa ku ah weliba caruurta uu ku dhalay ayaa qaangaar ah maanta waxaan aaminsanahay inuu xalka uu ku jiro in naloo sameeyo dibudajir fiican iyo in fursado shaqo naloo abuuro si aan u helno nolotan ka fiican annaga waxaan nahay barakac waxaan ka soo cararnay colaadihii iyo abaarihii waddanka ka jiray waxaan ka soo barakacnay qaybta shabeellaha dhexe dhinaca balcad haddana waxaan imaanay barakaci aan imaanay barakaci annagoo ah ayaa 2017kii waxaana laga soo barakaciyey laamiga qarkiisa meel ah dhanka kaxshiiqaal waddada macaane agtiisa ah marka waxaan u soo baxnay dhanka kaleento kaxda aan sii sikanay degmada kaxda xaggeed ah annaga oo meeshaas hadda degan ganacsi yaraan xagga ku abuurtay oo waxba iga harin ayaan haddana meesha ku bilaabay dee ganacsigiigii ayaa ilaahay ii barakeeyey meeshii aan hadda joogaa marka waxaan u baahanahay maadaama aan ganacsigii abuurtay oo shaqadii aan wato nolol maalmeedkaygii ciddaydana waan kaafiyaa hadda alxamdulillah waxaan u baahanahay deegaan rasmi ah oo aan helo oo deegaankaas aan noloshayda ku maareeyo oon ku degana